waxa maanta magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdalsi ballaaran loogu soo dhaweeyay wafdi uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cadaalad iyo daryeelka ee uu cudu injineer Faisal Cali Waraabe ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi isagoo intaasi kadib loo soo galbiyay dhankaasi xafiiska cusub uu ku leeyahay xisbigu gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdal oo uu xariga ka jaray intaasi kadib waxa munaasabadaasi hadalo mug iyo miisaan la soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cadaalad iyo daryeelka mudane Cabdirashiid Ibraahin Ishaaq gudoomiyaha garabka haweenka Marwo Nimco xogayaa xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka cadaalad iyo daryeelka mudane Cumar Daahir Cilmi oo si ballaaran u bogaadiyay bulshooyinka ballaaran ee soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga ugana mahadnaqay waqtigoogii ay u soo hureen ayaa waxay yiraahdeen dalkeenu waa abaar baa ka jirta ilaahay naga qaado naxariista ilaahay baa keena ilaahay baana ka sugaynaa laakiin xisbiga cadaalad iyo daryeelku wuxuu u naxariistaa ama naxariis u leeyahay dadkiisa iyo dalkiisaba waxaan rajaynayaa xisbigaasi inuu noqon doono xisbiga cadaaladda ah ee si wanaagsan u dhaqa maxaan dhahdayay waddankeena Soomaaliland waxyaalo badanna waa isbeddel waanu samayn doonaa insha allah waa la samayn doonaa sixir barar waa laga gudbi doonaa ardayda mustaqbalkooda waanu ka hadli doonaa oo waa la gaarsiin doonaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa aad iyo aad baan maartay gudoomiyuhuna dee waa gudoomiyuhu waa reer Hawdal saddexda gudoomiye ee tartamaya Faisal Cali Xuseen waa reer Hawdal weeye nin marti ku ah ma aha gobolka Hawdal aad iyo aad baan maragtay idinku mahadnaqayaa dhammaantiin geesta kale waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi injineer Faisal Cali Waraabe isagoo uga mahad celiyey dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhaweynayay ilaahayna ka baryay inuu ka kor qaado abaarahan baahsan ee ku habsaday dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhanka kalena waxa uu abaaray inuu soo food saaray gudahan dadweynaha ku dhaqan dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland sixir barar xarkaha goostay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waa ogtiinu bariga aan u baxay waxaan u bixiyay socdaalkii nabadeynta iyo midaynta kii uu tana daba socdaa waa kii galbeedka waxaan doonaynaa inaan samaysano dowlad cadaalad ku dhisan oo kitaabka ilaahiya sunnaha rasuulka calayhi wasallam ku socota oon gobol gobol ahayn iyo qabiile inagoo ummada aynu oran doono maxay noo wanaagsan si aan u yeelano wixii aynu haysano loo sinaado si tacliinta loo sinaado biyaha loo sinaado caafimaadka loo sinaado horumarka loo sinaado walaalayaal walaa qabiidyaalad iyo gobolaysi dal laguma dhisi karo waxaadaa lagu dhisi karaa midnimaa lagu dhisi karaa walaalayaal waxa weeye markii aynu lixdankii joognay dalkeena aynu xornimada qaadnay aanu halka maan kaga jiray Borame maanu noqonay kuwa bari ka yimaaday iskuulka nagula jira qabiil qabiil maan noqon reer bari ba ahaayeen af reer bari ku hadli jireen sumadahan maanta nagu yaala waxay nagu sameeyey Soomaaliya waxay nagu sameeyey divide and rule bay nagu sameeyeen si ay inoo xukumaan oo xuquuqda u yareeyaan ayay inoo keenan jilibtay inoo dhigeen waxaanu jecelnahay insha Allah ta'ala inaan gidaarada beenbeenta ah shahliga inaan burburaan doonaa insha allahu tacala hadana ucid insha allahu tacala haddii ilaahay walaalayaal waxaan doonaynaa dhalinyartiina quruxda badan leh ee maanta intaa taagan ee waqtigii la shaqeynaya taagan inaan shaqo abuurnaan doonaa insha allahu tacala walaa waxaan doonaa insha allahu tacala in qof kasta oo reer Soomaaliya insha allahu tacala uu biyo nadiif ah helaan doonaa insha allahu tacala waxaan doonaa insha allahu tacala carruurteena yaryar baalashaynsa wax inay waxbarasho tagaan ba doonaa insha allahu tacala walaalayaal waxaan doonaa qof kasta oo reer Soomaaliyaadi inuu caafimaad helaan doonaa walaalayaal isku soo wada duubo imaatinkan injineer Faisal Cali Waraabe ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee cadaalad iyo daryeelka ee Ucud ayaa waxa uu daarnaa sidii uu la kulmi lahaa dhalinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda gudaha magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdal waa suxufi cisqi telefishanka caalamiga ee Afrika Cable TV magaalada Borama